بسم الله الرحمن الرحيم كلاتي وعدا وضي على الكان وقال كميديا وقصو رواد برامش وريد كان عاوة غضا بدا عني دي كوكسو قد بدونا نوحا كميدا أفغان بملتري أو كدع عيميد كميدا دلالك قلبيتك أفريكا دعا عطب كميدا عيدا مدي حولك أي دلالك كويا لقلبيتك أفريكا أي قنية أو كدع غاي أفغان بي إياغ أو شاقي إناي قعانتو كدقين مدحوين ألفا كوند إسلامر كان أي كلادرين دولدي wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Gini oo caawac kiran iyadoo la arkay muuqaal aan si rasmi ah loo xaqiijin karin oo muujinaya askar gacanta ku dhigta madaxweynihii dalkaasi xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkan dhaca galbeedka Afrika ayaa soo gudbin doona qodobada kalena waxa ku jira shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City oo guud ahaan xiray wadadii tariiqa ee isku xireysa Djibouti ilaa Addis Ababa askari Itoobiyaana oo baryaya shacabka Soomaalida inay furaan wadadan tareenka waxayna si cad u leeyihiin anagu Itoobiyaan ma nihin ee waxaanahay Soomaali sida darteed wadadan oo fura toogmada Itoobiyaanka iyo wararkii ugu dambeeyay ee talaabada ay qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ka carooday xasuuqii Garbaciisa ayaa soo gudbi doona sidoo kale qodobada caawa barnaamij wareedka aan idinku soo gudbi doona waxaa ka mid ah ciidamada Tigre oo wali ku qulqulaya deegaanka Amhaarada iyo sidoo kale Kancafarta xilli dagaalo xoogan halkoodii ay ka sii socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Itoobiya ayaa sidoo kale soo gudbi doona daawadayaal qodobadaas iyo waxyaabihi kale ee nagu soo kordhay inta aan barnaamij wareedka ku guda jirno ayaa soo tabi doona insha Allah balse daawada markii hore waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka subscribe saara channelka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka aynu baahino mahadsanid waa hagaag daawadayaal waa habeen isniin soo galayso taariikhduna waa 5 bisha 9aad ee September sanada 2022 aynu ku bilownay cutub kamida ciidamada xulka ee dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea ayaa ku dhaqaaqay Afghan military iyaga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweyne Alpha Conde isla markaana ay gabi ahaanba kala direen dawladdii dalkaasi askari aan la aqoonsan oo hoggaan calanka Guinea isla markaana ay ku hareereysan yihiin 8 askari oo kale ayaa telefishiga dawladda ka sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dawlad ku meel gaara ayna faahfaahin dheeri ah bixi doonaan goorha soo socda waxaan go'aansanay in kadib markii aan gacanta ku dhignay madaxweynaha inaan baabi'ino dawladda ayuu yiri sargaalkan ayaa intaa ku daray in xuduudaha dhulka iyo cirka ee Guinea la xiray gabi ahaanba hase yeeshee xaaladda dhabta ah ayaan wali kala cadayn iyadoo dawladda dalka Guinea ee hoorka Conde ay sii daysay war saxaafadeed ay ku sheegtay in la iska caabiyay weerar ay madaxtooyada ku soo qaadeen ciidamada gaarka ah ee dalka rasaas culculus ayaa subaxnimadii axada ka qaraxday meel u dhow madaxtooyada ee magaalada caasimadda ah ee Kanore iyadoo ila wareedyo dhowr ay sheegeen in cutub ka mid ah ciidamada xulka ee dalkaasi uu hoggaaminayo Mamudi Damaya oo horay uga tirsanaa ciidamada Faransiiska ay ka dambeeyaan xasilooni darada ka taagan dalkaasi Guinea madaxweyne Conde ayaa markii ugu horeysay xukunka qabtay sanadii 2010kii kadib markii dalkaasi ay ka dhacday doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadiya tan iyo markii uu madax bannaanidiisa ka qaatay Faransiiska sanadii 1958-dii dad badan ayaa madaxweynenimadiisa u arkay bilow cusub oo uu yeeshay dalka oo ay hareereeyeen 18 sano oo musuqmaasuq iyo xukun kala talisa si kastaba mucaaradka dalka Guinea ayaa sheegay inuu ku guuldareystay inuu horumariyo nolosha shacabka oo badankood ku nool saboolnimo xilli dalka uu hodan ku yahay kheyraad badan oo macdanta iyo dahabka ay ka mid yihiin Conde ayaa 2011kii waxa uu si dirqi ah uga baxsaday isku day lagu qaariji lahaa kadib markii dabley ay hareereeyeen gurigiisa xilli habeena kuna dhifteen gantaalo sidoo kalena bam lagu tuuray guriga ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid a ilaaladiisa xaaladda xilligan ee dalka dhaca Afrikada Galbeed ee Guinea ayaa laga dayrinayaa iyadoo la arkay muuqaal aan si rasmi ah loo xaqiijin karin oo muujinaya askar gacanta ku dhigta madaxweynihii dalkaasi Alpha Conde wasiirka difaaca dalkaasi ayaa sa sheegay in la fashiliyay isku day lagula wareegi lahaa dawladda oo dhan sida uu hadalka u dhigay arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli saacad ka hor agagaarka qasriga madaxtooyada laga maqlay daryanka hub culus wixii warara ee ku soo kordha xaaladda waddankan Guinea wararkeenna soo aadan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa insha Allah daawada janaalka subscribe saaro si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee xaaladda guud ee caalamka dhinaca kale hadii aynu eegnana daawadayaal shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ayaa ka dhabeeyay hanjabaadii ay soo saareen ee ahaa inay xirayaan jidka muhiimka ah ee isku xira Djibouti iyo Addis Ababa
شعب قبل كسيتي أو إسبهيستي سنسوء بابري أياق بي أهام بحري أو كلا جري وددي إسكوحري سيجبوتي إيا عاصمة دايتو بيا عدسابة وددان أو مهيم وهمرينك إيتو بيا يجبوتي وحاكو حران نلاشا إيتو بيا أردن وانا مرينك ترينك إيا ودد اللاميقا إسكوحر تجبوتي إيا إيتو بيا وحال أركيا أسكر إيتو بيانا أو بريا يشعبك إياقو كدل بنايا إني فران جيتك ترينك waxayna leeyihiin inagu ma nihiin Itoobiyaan ee waxaanahay Soomaali oo kale sida daraadeed yaa naga xirin wadada muqaalo la soo duubayaana muujinaya askartan Itoobiyaanka oo baryaya shacabka Soomaaliyeed ee wadadaasi xiraya shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City ayaa ka caraysan gumaadka ay afarto goor walba kula kacdo dadka Soomaaliyeed ee xuduuda ku dhaqan iyadoo dhowr jeer afarto ay soo weerareen shacab xoolo dhaqata oo ku sugan garba ciise asuuq darana u geysay dina akalana ciidamada tigreega ayaa wali ku sii qulqulaya deegaanka amxarada iyo afarta dagaalka ayaa xalay ilaa iyo maanta deganaa balse galabta ayaa xuduuda dhinacyada waxaa ku qulqulay ciidamo kale oo ka yimid deegaanka tigree kuwaas oo xoojinaya ciidamada ku sugan deegaanada amxarada iyo afarta ee dagaalka kula jira qoomiyadahaas iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya dagaalka ayaa laga baqayaa inuu caawo markala dib u qarxo geesta kale hadii aynu eegnana buuraleyda ayaa wareegii koobaad ee tababarka bilowday mid ka mid ah degmooyinka tababarku u socdo ayaa waxaa ka soo muuqday xubno xiran calankii saddexda midabaha waxayna dhexda kaga qorteen andinet oo ah halmid amxarada ayaa wada abaabul xoog leh oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo ceshtaan gacan ku haynta deegaano badan oo iyaga kooda oo ku maqan dagaalyahanada TPLF waa hagaag bal wararka Soomaalida dhankeeda ugu waaweyn hadii aynu jaleecnana Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dhawaan ay hay'adda nisa shaaciisa geerideeda. Kulanka ayaa sidoo kale waxa ku weheliyay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi iyo xubno ka tirsan dhehelada Ikraan. Wuxuuna Ra'iisul Wasaaraha la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Roble ayaa qoyska iyo ehelada Ikraan ka dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay. Tan iyo markii ay hay'adda nisa sheegtay inay geeriyooto Ikraan kuna baxday gacanta Al-Shabaab ayaa waxaa isu soo tarayay afduub aargudashaha oo ay sameeyeen maleeshiyaad qaraabo la Ikraan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qoyska Ikraan u sheegay in markii ay u soo dhameystiranto xogta uu u baahan yahay uu ka qaado doono go'aan ku habboon kiiskaas isla markaana uu la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale beesha reer oo xasan ayaa iyana shaacisay in gabar laga afduubtay loona dilo kiiska Ikraan dartii. Khaled Mahmud Gaabane oo ka mid ah aqoonyahanada beesha reer oo xasan ayaa si adag uga hadlay afduubka aargudashada ah ee ka bilowda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaled ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in gabar ay qaraabo yihiin loo afduubtay kiiska Ikraan isla markaana loo gacan geliyay Al-Shabaab ayna dileen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ka falcelin doonin falalka afduubka ay qaadeen maleeshiyada qaraabada la Ikraan Tahliil isla markaana ay diyaar u ahayn inay ka qayb noqdaan colaad loo yeeranayo sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay cadaalad rabaan sida qoyska Ikraan Tahliil u rabaan maadaama uu ku doodayo in gabar la qaraabaha la dilay kadib markii ay maleeshiyada qaraabada dhow yihiin Ikraan ay gacan u geliyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale afayaan u hadlay kooxda hubaysan ee afduubka ka geysata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabtay inay dili doonaan dadka u afduuban haddii aan si dhaba loo gelin arrinta Ikraan. Kooxahan oo qaraabo la ah Ikraan Tahliil ayaa sheegay in ilaa iyo 4 qof oo rag ah haystaan kuwaas oo dhammaantood ku hayba taliyaha Nisa Fahad Yaasiin ka oo ka soo jeeda beesha reer oo xasan. Xiisadda kiiska Ikraan ayaa maraysa meel xasaasi ah waxaana weli magaalada Muqdisho ka socda kulamo xal loogu raadinayo xiisadda culus ee ka dhalata kiiskaas ee hay'adda Nisa ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab balse Al-Shabaab ay iska fogeeyeen. Guud ahaan barnaamij wareedkii caawa idinkaga imaanaya ogaalka media ayaa intaa ku dhan daawada muuqaalka like saar oo share garee aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran subscribe saale channelka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha aynu baahino.